السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا شيء إلهي درت شيء دين جعل إنما أركو مقرنية مقرنية هذا مقلي ثانية دي كلام ها هذا أركو ملاي مقلي عود مجرى عود مجرى ملاي مقلي هدو عود جرى ده عود مجرى سيانو دريمو سيان هذا الكي قوته عد مجرى واضح. عليكم السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليا السود وهذا ولا شيء نمير إلى ترتيبين تعال نهرت وحن آد يأد وهم هذا علينا يا إله سبحانه وتعالى بن أد وهم هذا علينا يا أنا قدا عف مد نسيي إله سبحانه وتعالى إسلام تنمو نسيي أنا كان ويدسن إله سبحانه وتعالى وحن ويدسن إنه إنه وسوق دين الإسلام كا وي ملأ مقلا ها إلهي سبحانه وتعالى وحمد السنة إنها توفيق لأن نبي محمد عليه الصلاة والسلام قالها اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك مركا أنكنا وحلينا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك إلهي سبحانه وتعالى دين تهان وقصوه ويدد بدنا في النوم بباكرة حدان كسي سعده وحن آدي أدقم هالعلينا يا ولاله ما سيكون قروح البدن أما أنت هذا الكون أكسن في التاكسي عم بيقص ولا بتي مفهمتين مركا وحن ليها ولا لها ولا لها سعد بنوهم هالعلينة وحن أجل ليها أنا حتى ويدين على هاي إلي درت من دين على هاي ولا شين بنا هاي وحن سؤال بلي سوي دي هرت أنا وأنا عذر دارنا يا aqoontii heeran fadwo gaaran may gaarin anigu inay yarbaan ardayd baan ahay su'aalahaas culimada ka jawaabaysa culimo badan baa joogta waxaa jooga shuyuuq badan baa jooga oo barnaamijyadan ka hadla ama usrada caa'ilada ama qoysaska ilaahay subxaana watacaala xifdiya shuyuuqdaas la weydiiyey laakiin aniga fikirkii malee maqlaa iga raalaada wala qofay soo wacay blis soo wacan waxaa raba inaa idiin sheego saasha la weydiiyey waxa weeyaan qof dumara walaalay dhibkaas oo dhan oo aad sheegaysid oo dhan igarhalahada walaal qofaysa wacay weliba igu celceshawan laakiin waa iska balooga alxamdulilah su-aasha laysa weydiiyey waxay ahayd walaalay dhibkaasoo dhan waan ku suganahay qurbaan jooga hooyaan ahay laakiin anigii baa shaqaynaya ninkii ma shaqaynayo anigii baa reerkii ka shaqaynaya igama caawinayo anigiiba gurigii hagaajinaya ima caawinayo wax kasta anigiiba layga sugayaa qofkiina wuu ii joogaa marka aniga waxaan hadda door biday amase aan go-aansaday qofkan maadaama waxba ii tareynin adduuni ah yacni wax dunya mushahar biil haday noqoto caawimaad haday noqoto waxba hadaan igu soo kordhinayn inaan iska ceysho ama aan dhaho ifur ama iga tag horta walaashaas waxaan leeyahay samayntaas adiga ilaahay subxaana watacaala nimcu ku siiyey laakiin ma arkaysid nimcadu ilaahay subxaana watacaala ku siiyey waxa weeyaan marka koowaad ilaahay ugu xamdi inaadba tahay gabar la qabo inaadba guur xalaala ku jirtid taas ilaahay ugu xamdi la-anna taas baa waxay tahay nimca aad u weyn taas wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal soo dhawow taas wacalaykum assalaam soo dhawaada taas baaba waxay tahay nimco aan gabar kasta haysan horta intaanadba qofkan cayrin ilaahay waxaad ugu xamdidaa ood weliba isma qashiisaa inta keliya noqotid oo muraayad istaagtid alxamdulilah ya rabbi inaan guur xalaala ku jiro la-anna gabadha yacni reer kale oo guriga lahi way ka qiimo badan tahay way ka qurux badan tahay way ka darajo saraysa inanta aan guurka haysan ama inantaan guriga ku dhex jirin walaashaa waxaan leeyahay horta balintaadan tan samayn ilaahay subxaana watacaala ugu xamdi inaadba gabar la qabo tahay tan labaad waxaan leeyahay walaalay waa sax waxaan aan sheegay sidoo dhan way jiraan waan oga anigu waan ku dareemayaa waan kula joogaa qurbo waan ogahay dhibkaas oo dhan waan wareysa hoyooyin badan anigu waan arkay waa wax jira waan ku dareem calaykum asalaam walaal soo dhawo khaalid waan ku dareemayaa laakiin midda jirtaa waxay tahay adigu sidaad sheegtay waxaa tahay qof aad u wanaagsan qof guriga hagaajiya qof noloshii banaanka soo qabta qof kan qabta laakiin qofkani intaad rabtid midna ma hayo marka su-aashaad isweydiinaysa waxa weye qofkani haddaan waxna ku tareen muxuu kuugu joogayaa culayskiisa sax waa su-aasha su-aashaa isweydiisay laakiin ma ku fekertay
dadka adiga hadda maanta ku haysto aad xal ka u weyday idinkoo labo qof ah, masaladaha keligaa wada xallin kartaa. Markaad hooyo keligeeda ilmaha ku noqoto, masaladaha dadkaas wada xallin kartaa? May wallaahi, dadkiiba ku laba jibaar buu kuu noqday, wuu kuu siyaaday, mushkiladiiba kuu siyaaday, culayskiiba kuu siyaaday, mas-uuliyadiiba kuu siyaaday, warwarkiiba kuu siyaaday, sawji la-aantiiba iyaduna dhib kale taalaa, way kuugu darsantay. Ma xallin kartid? Waxaan ku leeyahay ma xallin kartid, sama aha iska dayso ninkan, waxba yaanu ku tarin, wax yar faa'iido yar baan ku tusinayaa, uu kuugu fiican yahay, hadaanu intaan kale ku xumayn, intaan kaloo dhan aanu ku fiicnayn. faa'iidada ku fiican waxaad haysataa ilmo. Hadda subaxii ma kaco, ma shaqeeyo, ma kaco, anigaa soo shaqeeya isagoo hurda baan ilmihii, wacalaykum asalaam, walaal soo dhowo maxamed, ilmihii isagoo hurda baan kaxeeyaa, iskoolkan geeyaa, isagoo sidiisa hurda, furaha baabka meesha, furaha boosada baan uga soo tuuraa, shaqanka aadaa waa soo laataa. Ilmahaygi ma ogtahay, ilmaha way kala yaryar yihiin, way kala weyweyn yihiin. Nimco waxa ah dhex jooga aabaha, nimco waxa ah markaad ilmaha midka weyn ama midka dhexe iskoolka u kaxaysid. raali ahaada walaale, nimco waxa ah ilmahana markaad iskoolka u kaxaysid, ilmaha kale guriga keligiis uguma tegi kartid, waad ogtahay yurub rubkeeda. Markaas qofkan weyn markuu gurigii hurdo, ilmahan yar baad guriga uga sii tegeysaa, laana isagii baa hurda, waad kasii tegeysaa, ilmahan kale baad iskoolkii geyneysaa. ma ogtahay ilmahan hadduunan isagu joogin ma aad ka tagteen? Hadduu weyn yahay waa kaa qaaday walaalo, hadduu weyn yahay waad xambaar lahayd, ka waran, ugama tegi kartid. Ilmo 13 sano ka yar guriga keligiis uguma tegi kartid qurbaha, waad ogtahay. Marka ninkani markuu joogo waxba yaanu qaban, laakiin waa wehel, waxba yuu kuu qaban. Laakiin ilmahan yar ma xambaari kartid, barafaa jira, dhib baa jirta, xitaa haddii samar tahay waad istaraysan tahay, shaqaad leedahay waad dhibaataysan tahay, dhex joogiisu yacni qof midda kale ma jiro, qof boqolkiiba boqol fiican ma jiro, qof boqolkiiba boqol xun. Qofkan hadduu wax ku xun yahay wax buu ku fiican yahay, wax baa jira qofkan lagu haysan karo, dabeecad baa jirta qofkan lagu haysan karo, wax qofkan wuxuu leeyahay wax haba yaraata in yaroo macaan. intaan xun intaad iska tuurto, intaan macaan qofkan ku hayso. ogowna waxaa tiri, calaykum asalaam walaalo, sodo waxaa tiri anigu waxaana qofkan, waan ogahay adigu hooyo fiican baata, hooyooyinka soomaalida waa hooyooyin aad u qaali ah, laakiin adigu hooyo fiican baata sidaadii sheegtay, fiicnaantaada adigu sheegatay, amaan aniguba kaa arko, waan ogahay inaad fiican tahay, laakiin fiicnaantaada wax ku dhaq. laana gurigu waxa weeyaan gaari oo kale, gaariga laba darawal ma kaxayn karto, waaya doon soomaalidu xitaa doontii laba naaquuda la way degtaa. marka waan kaa qaaday walaal soo dhowo, doontii laba naaquuda la way degtaa. marka haddii guriga laba dabeecadood, laba dhaqan, laba qof kasta mid buu wataa, hadduu qof walba dhaho midkaygan geeskayga ku dhaqayaa, gurigu wuu burburayaa. marka haddii qofkan dabeecaddiisa aad u bogi weyday, taada wanaagsan ku dhaq. aabihii hadduu hurdo sidee buu ilmo yar uga warqabaya ama u garanayaa? ma ogtahay qofka bila aadanka qof xumaan wax kulama jiro. tusaale yar baan ku siinaya walaal, ilmahaaga yar maanta markaad guriga kasoo golo, albaabka kasoo golo, haddaad ku tirahdo waryaa hebel, kaalay kaalay waxun kaalay, haddaad ku tirahdo yacni wuu ogyahay inaad ka adag tahay, waalid tahay oo ka weyn tahay, wixii wuu samaynayaa, laakiin isagoo ku canaadaya buu samaynayaa. xitaa waad la aragteen, dadku tiraada cuntada dhaqso ku qaylisid subaxii, iskool baan leeyahay, dhaqso shaqa leeyahay, isboobsi qayladaad ku qaylisid, cuntada wuu canaadayaa. laakiin haddaad ku tiraahdid xitaa wuu ogyahay inaad haddaad gacanu qaaday aad ka adag tahay, laakiin isaguna wuu ku canaadayaa, wuu jiitamayaa. laakiin haddaad ku tiraahdo hooyo macaan kaale, waxaan samee hooyo, waxaan ii qalbo hooyo, kan samee hooyo, kan samee, haddaad ku tiraahdo wallaahi wuu samaynayaa, weliba sida ugu wanaagsan buu samaynayaa. marka qofkanina waa sidaan oo kale, ma fahmaysaa? qofka haddaad adigu wanaag ku talagasho, wanaag aad ka raadiso, haddaad adigu wanaagsan ba tahay, isaguna wanaagsanaanayaa. qofkani isagaa kugu dayanaya, iga raalaada, qofkani wanaagaaga adiga isagaa kugu dayanayaa. marka nimco waxa ah inaadba adigu gabar xaasa oo la qaba tahay, waan ogahay maanta hooyooyin baa heerkaa soomaali soo gaarsiiyey, waan ogahay hooyooyinka soomaali waa hooyooyin aad u qaaliya, laakiin mushkiladda ah khilaafaadka guriga waxba sidayaan lagu dumin,
ونظهي ذاتك ويلي باتيسيهين قربة لتشوغا ذاتك قار يوربتو ويلي بقاد رجو ما شاقينا يان دي قفو ينو شاقينا ينو عالكا كو صفريو كهربينا سنة دي في سيد إلمي هو هقاج سيد الشيقي ونظهي ونكو دريميا ما أهل قف مالكا لتشوكتا لكن دول قاد فاطمة النبي عليه الصلاة والسلام حي كتره شقد المركب كباتي رسولك عليه الصلاة والسلام حي كتره شاريت بارنا محمود عليه النبي عليه الصلاة والسلام هي واتلا ده هي تحمد كي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر هي أنت سوق لا أذيك يا والد كويك بدن هاي أشر بدي ليس علم هو يكون شد سنانه يعني شقد هو يكون يراني سو يكون فلان إنسان يعني وش هني ووحير مترو قف أسرع أدم وذحن قف أسرع أدم وذو نكسن مترو لكن وناجا أذيك ويرجع في النهاية أوكي ولا رأي هذا أقل كله ورد واحد جديد اللي قلته صار وناجا ذو شيء تي أطرى وعني أنا وان ونفسنا هاي خير كقدر ونوجا هاي قبلها صمد وقبل وقبل أذو ذو ونفسنا مفهمي صح لكن قفك بلا أذن كقف وضح المجرى قبر وضح المجرى تويل وضح المجرى والله حتى مر كان برنامج كان بلا بيه قبله ضد بدن بلوق يسوى قلي ولا عليه ولا يعني صوم أنا فكر كان هيستي وحي قصار ضد كي إلى صهالي وضد أذو نكسن صومالد والله وضد أذو دقن في عن مر كهرت وحنا لا إيه هذا تراديد أنا ويل ما هي جوان كرسان كرا أنا ونسكوف في لنا عن وان قفسان كرا قفا وحبي ترى ونسكحيرنا يا إيه تصالية تنقصينا يا قفنا نولشان كلمة نولان كرا وحكمة إلهي سبحانه وتعالى النبي آدم عليه السلام آبهن كانوا كده احتره كلي بما لو دايو حاوة فيرتي سلقابوره حكمة داس بالمانها كترته عليكم السلام ولا سودو حكمة داس بالمانها كترته حكمة دالمانها كترته حويا ورأتون كان واكدت ودب إلمه مشكلة دلعاق شقه غاري قرقالي وكورنطو رير لبيلي ودب بدن تاين ولا شو لكن وحويا نبي الله آدم عليه السلام إليه سبحانه وتعالى كانوا بحدتي ما كلي موجودين حواسيرتي سلقابوري حتى يقف كلي نولان كرون أبهم بلودين لها كندا إليه سبحانه وتعالى لأن إليه سبحانه وتعالى كندا سوى قالي قف كستا مهلي كري إليه سبحانه وتعالى هنا قد يقوه كندا يعني فردوسة الأعلى واللي بقلا مركب واحد كل أيها ولا شو واحد كل أيها سؤال شتري أنا هو نين كان وحبي ما تري وحبي ما قضني وحبي أنا هو ترين ما أنت هذا نوح قبل بفق قبل ساعة بقبل ما أرن ما المحكم إذا وناك جا جمر قارك يستجوح قبلنا يا ما لهم والبوح لدلتا ما لهم والبفرح حد دلتي ماذا ما كذا ذو في القاديد فرح سناتيد وناك سناتيد خوف كان أوتوماتي يستجوح تبدل يا فهمي سا مرك هعيرين هسكت هسكت هسك عيرين هذا هسك عيرسه هذا يعرور هذا هو رابي ذنعنا يا ما فهمي سواح سهل لي ولا عل ونوجه هاي والدباتي سنت هاي ونوجه قربها بيل بالدريا ولا دبيني هاي ونوجه هاي لكن وحربينا كرادة ولا عل هيسكت ضيعن قري جاجا قريها واحد دمية وناركي هوري قط كست تلاها كقاضا دتك نورش بربر كان نيجاتيف ككشي كي يوحون بس فر رجع سمرد دعين كان ويا رجع سمرد وادد فين رجع سما والله رجع سمرد وادد كدون كوكو قالسن رجع شوغا دتك هسه ورئيسن ورئيس دتك انت يرى نورش كوكولسة نظيف كي قلبي جو نفسنا وناج شيء جسا انت سويه شو دتك وحون بس سود مي وحون بس وقت قرحية وحون بس الاسفرية وحس هدي جيسن دتك لأنه وحبكم مسيا زين يعني وعليكم السلام ولا تودو برهان سودو كحبكو مسيازينين هذون قف كحبكو مسيازينين وانا كوسيازينين وحكو مسيازينين حمان حمان تكو مسيازينين وحويان دباتو دباتو تكو مسيازين وحويان نيجاتيف ما لو المرك اللي قدو هبلاي ولا فراي هبلاي نينك بيسك عيرسي والله قبلها كل قولا وإلمها بدن هاي سادد ورستيد وتسك هاي صلحي وحويان نطرن حتى لحشو جس ودو وحويان قبل هدو يسوغ دحتي وقاتك تكتير قسالة دلتك كسو ميرتيد ووناك يسوغ دحتي وقاتك تكتير ساحبة دا أروس أرى عديد أروس أديد ووناك يا انتا سايستا قبركا سماحي ستو مركا انتا سنبا قف كان عيرين ايك قف كان هورتا مشوكو في عيا مشو سوكو في عيا
ما فهميتها حرقه وما تنتا بايو أين وما تنتا يعني قف كسته وبلا أذن هذه القيمية أنا هو هذا الذي كشاك قصير بان لكل ماي أن مالين بان واحد مرة يي مقال هذا ولي بقات أن ونوغه ولا من كدريم يعني ما كو امتحان باتر وصح وامتحان لكن نولش أودم ما امتحانه نولش أودم ما امتحانه ما كبرش وبعدين نولش إلا نظامية قرب هذا النظام لهين هذا نشد ولا هين هذا قف كان وقف إنسانة شلبة سو قرصة تدبع عد قارو ليه هيدا كان قارو ليه سيجارة لو بربري سيجارة أوكري ده كان كي أبيز هو يزيد ودك مشرب بوتها أدو واحد وتها ميت كلي توله مركا هذا درتين إنه قف كان سيدا درتين يكون نقضة أدو كن نقص سيدا درتين قف كان سجى أوتوماتي كن نقني أظن ليهم حاسمة أظن ليهم حيبدل أظن ليهم حاسمة أسجى يبدل إياه لكن أدو كن نقاء واحد درتين واحد ربطين له هذي ذي أذو واحد يده واحد ربطين له يرادون كل شيء على أذو ده واحد ربط وشي هذا أذو كل ربطي أذو كل سماع فهمي سام مركب ويكو صلاة لابنا يا وشي فهمي سام إن قصة نزيم وذي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا السود و إن مالهم أحن سكول بنو دك دك سنة مركب هذا كور وحيه بنو مالين يا الله بدي يكون يو شن يتوان كي دمات كيسي حلية ده نقلة إن marka nin wallahi oday wuxuu aha wadanka u dhashay banu maleenaya ha Iran wallahi been idin ma sheegayo ninkaas aniga iyo isagu aad baan is wareysanay wan degdegsanaa marka meel tukaan baan galay waxaan ka soo gatay shukulaati waxaas tukaanka markaan ka soo baxay wuu soo daba galay markaan uma fahmay tahay in dhagaa xargay ugu jiray marka wuxuu ugu yiri سؤال مكو يدين كرام وان يابا وحن سرقف كنا حلقة يابا انو دختر فا دختر او رازين يا مبالان وكله مركا محا دال باكا مقضى مالا هو صودة بارضي انو وان مركا وحن كوير محا ذربتا محا كا عاوية اذا يا ربو انو اللي بكوير محا كا عاوية مركا انتو قسلوح يوير اذا محا ذي لذا مركا سان كوير وحن كوير لانا باي بالا يكتا هاي وحتى وذي وين بات هاي مركا سي كوير وذي وين بان هاي لكن سؤال مكو يدين كرام وحن كوير ها ميا لغو قبا محا كرابتا بان كوير كي هدي هذا لو قبيه هذا لو قبين بقى هل سؤالي جت جواب مهلي كره جبر سومالي هذا نقول سدوم مركها وان يابي لأن سؤال شو قف كان كسوق يي سؤال شو وديس ملهن وان جي ولا بنتن نحي ولا بنحنا قي بنعس هذا مركها وان جي كوري هوس ما كي مركها مقري إن سؤال شدي وديسون كجت جواب لكن أنا سؤال بنكو يدينا يا واي سبب تكوكو كلفتين ترى هذا جبر سومالي بندوني أدي وضي أنا هذانا إيراني أنا كأشانك ما بس علنا wuxuu yiri waay hablaha Soomaaliyeed waa habla aad u qiimo badan waa habla qaaliya waa habla aad u fiican waa habla isku filana waa habla aan in ayagu isku kalsoon waa habla ilmahooda korsanaya yurub waxa jooga dumar aad fara badan waliba ku u dhashay xitaa ha ahaadeen laakiin dumarka Soomaalidu waa dumar rag xitaa ka fiican waxaan ku jiraa sax waan kugu raacsanahay waa dumar aad u qiimo badan laakiin waan ka xumahay baan ku jiraa anigu gabar Soomaali kuma siisteen حتى أذيبه ويل يراك ما سيجا ما خوري إما فوا أذيبه سيد قوية تيم كار آخر أذيبه ده يبان خوري لكن أذو يرحى تاكو ما سيستين قبل صومالي مركز وركا هذا وان مركز دم بيو هذا الفنو قبوتية مركز بان خوري إن محي كلا تأذيجا هذا ما أنت قبل صومالي تقول سنة لين يا سكو ويجري قبلها صومالي دول سيد أم بلو هلي يا قبل صومالي دري قبل قبل صومالي في هلي سوق صومالي حفظة صومالي في يلبوها مركز ويجري أن قبلها سمرد وقبلها ذو قالي لكن رك ما هيستان رك هنتبي وين ودمر قالية ودمر ذو قيمة بدن ودمر سكوف فلان لكن وحي وين رك فهمة نلاش قربه وكذت لكن رك لفهمة وين مركز ما واحد كوير يا كوير هذا واحد مركز أنا كصاحب هذا دم بسهم عليها هذا وينما بدن يران سكرنا إنه قبلها سمرد بقبان نروح عندهن يا قبر هو يسنجل مادرة المهي هذا هيسته markaas waxaan ku jiray maxaad ku dooratay single mother ka maxaad u dooran weeyday gabar kaliyeeda su'aashu waa ku celceshay markaas way ugu yiree single mother ka waxaan u doortay waa hooyo nolosha wax ka fahansan waa hooyo wax kala garanaysa waa hooyo wax ka safansan waa hooyo kaarkeeda bangiga lacay ku jirto wallahi summa wallahi waan weesaqaba wax kale igumaa dhahan waan yaabay waxaan ku jiray waxaas ugu yiree been baa lagu sheegay kaarkeeda lacag baa ku jirtaa lagu yiri waa hooyo isku filan baa lagu yiri haday intaas haysata baan ku yiri intaas wiil Soomaali baa iska leh law kaan sagaashan sanaha jiro wiil Soomaali baa intaas kala adigu Iraani baa tahay Iraani anagu maba isku sirsano mid kale waxaan ku jiraa dadka sunni baabata mise shiici
ninka aad baan isu wareysanaa maya anugu sunni baan ahay laakiin xaaskaygii isturaliya iga guurta maaqa wax saas buu daldalay waxaan ku yiri hadaba markaan iska dhaqaajin waaye ila hadal ila hadal waxaan ku yiri okay marta inaan ku caawiyo ay wuxuu igu yiri telefoonkaagaysa waxaan doonaya inaada caawiso waxaan doonaya caawiso waxaan ku yiri anugu kaga kuma siinay adigaagaysi de qofkii isagoo taagan hadlay midda kale waan cabsaday dad baa meesha taagtaagnaa waan xishooday anigii xitaa aad baan u xishooday waxaan ku yiri anaa ku caawinaysa caawimaad iga yirta aduu kaagaysi lambarkii buu u qoray markii baan iska masaxila markiisa mana wacin mana ku dhufan subxaana allah waan ogahay gabdhaha soomaalida waa gabdho qaaliya laakiin heerka goormaan gaarnay oday iraaniya inagu tashto waxaan gabar kasta waxaan leeyahay oo guri maanta leh oo caqalad haysato ama nolosha dhib ka haysato ama wax xanuun lasoo kulmayo nolosha waa imtixaan hooyada adigu yurub aad joogtaa hooyadaa waxay wax kusoo korsatay noloshaasoo gaajo ku jirto noloshaasoo gaajaysan bay hooyadaa wax kusoo korsatay haddana brofesor bay soo saartay aday kusoo saartay waxaad isku daydaa inaad gurigan sabr ku dhaqdo intii awooddaada ah waxba haakran daacad u noqo naftaada ku dabaq noloshaan daacadnimo wallahi nolosha way hagaagaysaa tan labaad gabdho badan baan waraystay waxaan ku yiri guriga maxaa dumiyay sidaas su-aalihii ugu banaan le yani dadka ka dhexle waxa weeyaan anugu sidaan maraba ninkii sidaan maa anugu sidaan maraba horta waxaan ku leeyay walaale anugu maanta halkan baan joogaa haddaanad adigu ila hadlin aadana dhihin b c anugu haraad inuu ku hayo kuma garan karo gabdhaheena dhibka jira waxa weeyaan waxbay dareemaysaa waxbay rabtaa in laga caawiyo waxbay rabtaa in loo qabto laakiin ma oranaysa war waxaas ii qabo mayay ka xishoonaysaa ma garanay mayay ka qatilaysaa ma garan naftooda daacadu maahan markaa waxay doonaysaa qofkani inuu siday u rabto u fahmo markaa siday u rabtay qofkani uma fahmay way qofkani quluubta ma xukumo ilaahi subxaana watacaala baa quluubta qofka daalacda marka waxay isku dayaysaa inuu qofkani aada u fahmo marka markii la fahmi waayo qofku waa bila aadan markii la fahmi waayo la fahmi waayo waxays leedahay qofkani muxuu kuu fahmi waayey way xanaaqaysaa waxay noqonaysaa qof xanaaqsan waxay noqonaysaa qof diiqadaysan marka waxa dad ugu soo dhow ninkeeda ninkeediibay xagxaganaysaa way ku qaylinaysaa way ku qaylinaysaa ayada wax xume isma lahan wallahi ma xuma gabdhaheena wax xume isma lahan laakiin waxa weeyaan waxa waxay doonaysaa dareenka gudaheeda ku jira ee dhibaya ee ciilaya inay soo saarto ma fahmaysaa dhibaatada ay gudaha ka insaydka ay ka dareemaysa bay doonaysaa inay soo saarto marka wax way qaylinaysaa laakiin ismay oga markay qaylinayso waxay doonaysaa waxaan gubaya inay soo saarto laakiin ma oga waxaan dhibkan meeshuu ka yimid may fahamsanaa laakiin haddaan baaray qofkani wuxuu rabaa qof fahmaa qofkani kuma fahmi kara haddaadan dhihin waan xanuunsanayaa halkan baa xanuunaysaa haddaadan dhihin waxaan baan rabaa haddaadan dhihin walaal gurigayga ila caawi haddaadan dhihin midda kale guryaheena waxaa ka dhiman wada hadal qof kastoo bila aadana wuxuu haystaa 90 su-aalood haddaanu helin wax ka dhigaysta wuu buuqayaa wuu istareysaya madaxa xanuunaya halkaani halkan baa xanuunaysa hadhow toole wuxuu raadinayaa meel xanuunkiisa ku damiyo xanuunka markaa waxa ugu soo dhow labadan qofa isqaba iyaga guri isla degan ayagiiba xanuunka isku saaraya laakiin qofna ma garanayo dhibkan meeshay ka timid daalkan mushkiladan madax xanuunkan laakiin dhibkani haddaad dadkii sii wareysatid waa wada hadal la-aan la hadal qofkan waxbaha ka qarin naftada daacadu noqo ku dheh kaale walaal waxaas baan kaa rabaa waxaas baan kaa rabaa ana waxaan bad xaq igu leeda waan kuu samaynayaa walaal waxaani waxaan gurigeena uma fiicnaa walaal waxaani waxaan nolosheena ilmaheena uma wanaagsana u sheeg sidaad adigu wuxuu rabtid qofkan u sheeg wallaahi oo weliba si degan qofkan markuu soo galo kale albaabka soo galo sidaan ha oran laakiin casho macaansi u yeer miiska farisi markuu qofkana casheeyo dego banaankii dhaxan hadday ahayd hadday ku leelahayd musaac ka joogay dheh wax ma ku weydiin karaa su-aalahan qaba inaan ku weydiiyey iiga jawaab su-aalahaagii oo dhan qoro buug iyo qalin qaado qoro su-aal walba aad qabtay qor weydii waxaad tiri su-aalahaas jawaabahooda rabaa aadna waad nafisaysaa waad caafimaadaysaa qofkana sawirkii aad ka haysatay maahane qofka uu yahay oo fiican baa kuu soo baxaya warayso qofka la hadal dheh maxaa jira waxaas baan rabaa saas baan uxura dumarkeena waan su-aalo badannaha wacalaykum asalaam walaa soo dhawow marka abu maryan ma garanay walaal isug marka qofkani kuma fahmi karaya haddaanad u sheegin dhibka jira farta ugu taabo dheh war halkan baa wax ka jiraan inaga sax
halkan baa wuxuu jiraa walaal gurigeen nadano maaha walaal kan ilmaheena mu wanaagsana walaal tafaraaruq ma rabno walaal fahansii qofkan haddaad adigu ka fiican tahay fiicnaantaada wax ku dhaq way guriga laba dabacdo laguma dhaqayo hal dabacad baa lagu dhaqaya sax maande waa runtay waayo guriga wuxuu baahan yahay hal dabeecad tan kale waxa weeyaan aan ku dar lahaa waxa weeyaan waan kasii baxayaa tan kale talan ku dar lahaa waxa weeyaan gurigu waa dowlad dowladduna waa inay leedahay wasiiru khaariji iyo wasiiru daakhili wasiir banaanka waa inuu leedahay gurigu iyo wasiir gudaha ah haddaad gurigu haddaad tiraahdid anigu wasiirkii banaankana waa noqonayaa kii gudahana waa noqonayaa ogoo madaxu uu ku xanuunayaa waad qaylinaysaa waad dhibaatoonaysaa waayo culays baad isa saartay ama iska deji culayskan ninkan mas-uuliyaddiisa u daah banaanka kaaga soo shaqeeyo ama dee culayskan adaa qaataya xamilo ninkaaga hala dagaalno hayso caruurtaadana bilaa abaha ka dhigan leanna gurigu waa dowlad labadaa wasiirun buu leeyahy wax wasiir saddexaad ma jiro ama mas-uuliyaddan adaa wada qaaday wada hay sida ugu fiican wada hay waad kala qaybsan kartiin shariifa waa la kala qaybsan karaa waa lagu heshiin karaa eg anigu maanta gurigeyga sharci baa ka jira waa annakaa ku heshiinay idinku maanta dadku isku wada midma idinku maanta sharci baad ku heshiin kartaan qurbaa la joogaa waan ogahay hal il biil reerka hal qof oo shaqeeya ma ku filna biil baa la dirayaa waalid soomaaliya dadkii jiraan waan fahmi karaa laakiin ku heshiiya tusaale yar baan isinaya ku heshiiya dhaha war adigu maadaama anigu hooyo ahay oo ilmihii la joogayo oo habeenka anigu la seexanayo ilmihii adigu maan habeenkii soo shaqeeya ana maalinkii cuntada ilmaha iskoolkoodii waxbarashadoodii noloshoodii anaadiga taqaan ma fahmaysaa ilmaha subaxii iskoolka warilege inakeen wada kaxayna ilmaha wada kaxeeya asna habeenkii soo ma soo shaqeyn ha seexda adigu maalintii o dhan soo shaqeyso iskool haddaa leedahay aada waxaaga danahaaga soo dhameyso shanta galabnimo afarta galabnimo ilmihii soo kaxe isugu keen guriga casho macaan sii ha iska tago shaqadiisa aado waayo caawa dhan buu qofkani soo shaqeynaya kala qaybsada war anigu sabtidan meel baan aadaya asxaabtiidan la kulmay dumar baan iskala soo sheekeysanaya adaa caruurta helay na axad aan helay war anigu asbuuc waa toddoba casho maalin iyo maalin hebel hooyada iyo xaafadoodan aadaya sidaa ula soco yacni gurigu waa inuu nidaam leeyahay waa inuu jadwal leeyahay ma fahmaysaa haddaad mas-uuliyaddii tiraada anigaa banaanka kasoo shaqeynaya anigaa gudihii ka shaqeynaya haddaad banaankii qaadatid oo mas-uuliyaddii raggan ninkan ilay saaray haddaad qaadatid tii gurigana way ku sugaysaa way kuma hallayn kartid ba hooyaa tahay waxaad dareemaysaa inuu qofkani sidaad rabta wuxuu qabanaynin kuma hallayn kartid xitaa haddaad istiraahdo qofkan iskada isagaa qabanaya isagaa samaynaya wallaahi waxaad sarkaysaa aad isagoo dhargi karanaya adoo dul yimid oranaya cusbadii ma ku dartay amaad ku badisay keenkaa dhadhamiye subxaanallah waa ilaahi subxaana watacaala baa waxaan waa wax leenagu abuuray marka haddii aanad wada hayn karin waxaan siitiisa taadana qabso haddii kale wada dheelays wada qaybsada la qaybso isugu yimaada meel dhexe war anugu saan baan uxurab adna saan baa uxurabtaa ilmahan badan baan dhalnay dhaqaalu inaguma filna reerkii wax baa loo diray wad adigu baahi baad qabtaa laakiin anigu saan rabaan yeelaya adna saad rabaad yeelaysaa saad rabta yeel ilmaha dhexda ka baxaya ilmuhu dhexda markay ka baxaana waxaa soo baxaya wallaahi ilmo aan akhlaaq lahayn ilmo tukaamada dafaya ilmo xashishada qaadaya ilmo hadhowdii qiso wallaahi waan soo wadaa la iga sheekeeyey wiilkii yaraa labada dollar xabsiga ku galay subxaanallah wallaahi yacni aad waalidiinta qaar waxaad leedahay qalinkii miyaa laga qaaday xisaabtii miyaa laga qaaday aawe mas-uuli maxay u dhalayeen ilmahan haddaanay haysaneen ma fahmaysaa waan idin salaamayaa waan ku dareemayaa hooyo kasta waan dareemayaa anigu hooyo baan ahay waan ku dareemayaa walaal waxaan hadalka qiimaha le kuu leeyahy waxa weeyaan walaal burburkiiba batay ilmaheennii waraabaa cunay ilmaynooma joogaan ilmihii dhibkaas iyo qaxarkaas buu ku koray markuu weynaaday walaal xabsi buu galay xabsigiina gaangis baa uga horreeya walaal walaal qoomuluud ba ilmaheenna xabsiyada ku noqdeen sidee baan ilmaha u badbaadsanaa guryahan dumaya sidee baan uga hortagnaa sidee ilmahan u badbaadsanaa war waa nimid dadkii waddankan aan ugu nimid ba hal ilmaha ku dhalo haynlaa innagii tobanka dhalo mas-uuliyadoodii dayacnay ka waraan waan idin salaamayaa walaashii dhegaysataa ama kilibkaygan daawataa ama dhegaysataa walaal khalad ha i fahmin walaashaa baan ahay
way kalinimada walaal kalsooni darha laga qaada waxa laga qaada buufis waxa laga qaada cudurro waxa laga qaada shaki waxa laga qaada xanaaq qofna kalima noolaan karaa ilaahay subxana wa taala waa umadan isugu talagalay marka waxaan nimcaynaa nin haysatid ninkaaga haysa walaal hayska siideen meel uu ku fiican yahay wax badan haduu ku xun yahay hal meel buu ku fiican yahay baa laga yaabaa laba meel buu ku fiican yahay iska haysa walaal noloshuna sabr bay rabtaa u sabr haddaad adigu fiicantahay fiicnaantaada wax ku dhaq waan idin jecelahay wallahi ilaahay dartii baan idin jecelahay waayo hooyo badan oo dhibaataysan baan arkay iyo waxaan anugu arkay baa ilmaheenna way dayacmeen dadkeenni ma haysano dowladda isu soo ururisa ma haysano wax wallaahi anugu aad baan u jeclaa barnaamijyadanan ka inaan dhex galo laakiin markaas waxaan isuroon jiray culimmada kaaga horeysa laakiin waxaan arkay culimo waxaan ogahay culimmada inaanay ogeyn culimo badan ilaahay khayr ha siiyo culimmadeenna ilaahay ha inoo xifdiyo hadal badan ma oranayo waan ka sii baxayaa telefoonkayga dhameeya waan idin salaamayaa ilaahay dartii baan idin jeclaa su-aashaada walaal waan kaaga soo jawaabayaa markaan ka baxo igana raali aho walaalaha maas iisoo diray commentiyada qoraya walaal maan arkeen haddaan wax khalday walaa waa naftiidii shaydaan haddaan wax saxayna fam ilaahay subxana wa tacaala xaggiis bay ka ahaatee ha layga raali ahaado wanaag baan doonayaa iyo guryaheennu inay dhismaan iga raali ahaada wixii aan khalday cidna ma ataagayo qofna wuxumaan uma rabo nin wax kama sheegay naag wax kama sheegay laakiin anugu qiso majoritiyo aan anugu u taagnaa baan ka hadlayaa waxaan idiin soo gudbeen waxaan idiin soo wado anaa wada arkay dad markay dhacday baan joogay dadkay ku dhacday baan arkay dad asxaabtooda ku dhacday baan la sheekaystay wax khiyaali maahan waa idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu